daran looga tashanayay ayaha beesha Habarnuga le isla markaana lagu soo dhaweynayay nabadoonka guud ee beesha nabadoon Abshir Cado Hiraabe ayaa lagu qabtay degmada Biicade ee gobolka Shabeellaha Dhexe munaasabadan waxa maamuskeedu sareeyay ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka wax garadka culimada oo diinka dhalinyarada haweenka iyo barbaarta gaashaaman ugu horeyn barbaarta gaashaaman ayaa soo bandhigay shirib ay ku cabirayeen sida uu u mudan yahay nabadoonka wax qabadka guud ahaan ba Habarnuga le magaalada Biicade afafka hore ee xaafada Gumare oo ay munaasabadan ka dhacaysay ayaa halkaas waxa kula hadlay warbaahinta odayaasha dhaqanka lixda jufo ee Habarnuga le iyagoo soo dhaweeyay nabadoonka doobkan beriga waxa waa dhameystirkiisa calee masaarkiisa waaye waana ku guuleysan alxamdulillaah ilaan ku mahaday ina waa maartay ee dadkii soo qayb galay ee oraxda taagan oo walaala oo ahlaa oo dirisa haddii ilaahay raan ugu waxaanu rabnay nabadoonka hore loo duubay duubkiisa beriga waa dhisay qurxaynay nidaamkiisa soo marsaynay waarta khayrna alaana siiyo ilaahayna aram iyo dawca ma alaana siiyo heer xamar awalay soo duubeen heer baadiyay u keeneen heer baadiyay xamar kulli berigan u wada jirnaa berigan aan saxinay ma aragtay midki qaldanto waaniya midki saxana ma aragtay gabar garba qabta allah ka dhigo saasaan leena kulanka nabadoon Abshir Cado Hiraabe farxadaan ku duubanay beriga kuma ka raano xadeebaan nahay kuma ka raano tafafar waa laga hira beriga nabadoon Abshir anuunka way isla daba rugnaa waa naga duq waa nabadoon kayni oo guud beled iyo baadiyo Habarnuga le dadweyne iyo dawla waa maqlaaya anuunka oo nabadoon naga yahay maantaan xibaarana dhanka kale odayaasha dhaqanka Abgaal Cismaan oo kulankan goobjoog ahaa ayaa bogaadiyay nabadoon Abshir Cado waxaan leenahay nabad iyo guul iyo barwaaqo heerka Allah ku siiyo amiin ilaahay kuma samadiiday nabadoonka waa soo dhaweeynaa inta duubaysan waa soo dhaweeynaa cadee oo calee masaarta horena loo soo duubay qaraabada hore uu soo duubtay duubisaas ay soo duubtay waa ku ximbaarnay waxaan ka codsaynaa sida quruxda badan leh oo biriga loo calee masaaray aan ku qaadnay aan ku qaabilnay waxaan ku ayidaynaa in ilaa maadlow yahay nabadoonka beesha Habarnuga annagu yahay Abgaal Cismaan waxaan u mahadcelinaynaa ilma adeerta oo ka soo dhaxbaxay ee soo muuqanaysay ugu dambeyn nabadoon Abshir Cado Hiraabe oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono xalinta khilaafaadka beesha la shaqeynta maamulka Hirshabeelle iyo sidii loo heli lahaa xuquuqaadka degmada Biicade ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kaloo mar labaad mar sidaad ku celinaya anagu Habarnuga la hadaan nahay dad coldoona ma nihin dad nabadoona ha nahay weligaynana sidaan ahaa jir marka waxaad ogaanaysiin inaan anagu aanan col rabin oo nabad rabno waxaa kaloo idin sheegaynaa wax allaale wixii meel nooga yimaadan inaan nabad aan ku xalino oon ku doonano oon wixii nalaga qabano ku doonano wixii nalaka hagayna ka yimaadan aan ku bixinan raalli u nahay marka inaan col aanan rabin nabad rabno in la ogaada rabna waxaa kaloo ka hadlayaa dadka inaan walaalaha nahay oo aan diriska nahay wixii dhinta waxaan ilaahay u naxariisto wixii ma taqaanaa dhaawacana waxaan ilaahay u boogaadheelo dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho marka waxaan leeyahay iyagana wixii dhinta lahu naxariisto wixii dhaawac la bogsiyo leenahay dagaalkana meesheedaas lagu joojiyo yaan wax dambe loo naqaanaan leenahay wixii hore ceeb noogu filan dhibaato noogu filan darxumo noogu filan duurjoogna intaas noogu filan marka waxaan leeyahay wixii hore in meeqooda lagu siro oo wax dambe iyadana loo naqaanaan ma taqaanaan iyadana aan ku baaqayaa mar labaad mar saddexaad anaguna wixii xaggayna ka yimiday oo walaale nooga yimida waxaan leenahay nabadan rabnaa wixii dhacay waa dhaceen soo noqon maayaan haddii toban la dilo hal loo dilo hal kale ku siiyaday haddii dagaalka la toban kale ku dhume soo noqon maayaan marka waxaan leenahay nabadan rabnaa oo nu rurognaa duubabka midoodoodanka isugu haynaa dowladda federaalka isugu haynaa dowladda Hirshabeellaha oo state-keeda aan deganahay oo na xukunto oo aan ku abtirsano ka tirsan aan ka war isugu haynaa Sharif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle degmada Biicade abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso
دهبلاس هبكو جو عصر السن إياتكم معمولا كرتول عقد هذا.